kalena aynu kulmi doono haduu eebar cali ka dhigo heesti kumey waad mahadsantahay xamdi heesta kumey waxaa leedahay sameeyey waana wada gabadhiisa ku nool martab jacayl aad baan uga salaamayaa laxan kale waxaa leeyahay saaxiibkay maxamed cali taabin isaguna mareykanka ka degan isaga iyo qoyskiisa ilmihiisa iyo xaaskiisa aad baan u salaamayaa musiga waxaa ii tumay maftuux maxamuud cade aheed oo isaguna hargeysa joogay markasna aad baan u salaamayaa codkuna waa xamdi أذان كحشة كمية
شكرا.